waxaan jeclaa heestii imikana cabdihani muxuu oran doonaa talow hadduu mursal dayri ka sii daah anigu waxaan leeyahay isoo dhawey dadka waxay islaafartaa inamood ee gabadha la heestay talow intee eryad doonta intee soo dhaweyn doonta intee xagga jacaylkae beer la xabsiga talo u dhow ulicraa koobka sitaa adna haye heesta ayaa samey ereedeeda laxankeeda misigeeda heestan waxa iskale mukhtaar suldaan saleebaan misigu waa axmedul ibraahim maxamuud adaa ku laaday iyo codadkiini macaanaa ee aamina iyo weliba cabdihani xaash Kule